ka musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa la filayaa in maalinta berito lagu soo gabagabeeyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka oo galay maalintii shanaad ayaa maanta waxa laga soo saaray warbixinno hordhac ah. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed oo goor dhow la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in su'aalo dhowr ah ay iska weydiiyeen shantii maalmood ee lasoo dhaafay shirkan Muqdisho uga socday musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in beri saacaddu marka ay tahay 4:00 ay warbixin rasmi ah ka soo saari doonaan shirkan maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho uga socday. Waxaa runtii maanta aan isweydiinay su'aalo aad iyo aad u tiro badan baan isweydiinay. Waxaan isweydiinay dalku xaggee buu ku socdaa, halkee laga soo dhaqaaqay, dhankee baynu ku kacayna, ayaa runtii aad wax isaga weydiinay. Waxaa dalkan ku habsaday oo ku yimi fashal dhinaca siyaasadda hadday tahay iyo dhinaca federaalismka hadday tahay iyo dhinaca amniga hadday tahay iyo dhinaca dhaqaalaha hadday tahay iyo mandate-kii ugu dambeeyey oo xukuumaddan hadda jirta runtii ay lahayd 4 sano ay hadda talada hayeen oo ku salaysnaa dalku inuu u kaco doorasho one man one vote ah, hal qof iyo hal cod oo iyadana ay suurtageli weyday runtii in la qabto. Waxaan iska weydiinay distoorka maxaa laga qabtay, revisionkii loo baahna distoorka inuu ku sameeyo lama sameynin, golayaashii distooriga ahaa iyo institutionskii dalka ee ay ahayd ama ay ku xidhnayd in doorasho la qabto, khaasatan doorasho cod iyo qof iyo cod ah lama sameynin, maqaamkii magaalada caasimadda ee Muqdisho waxba lagama qabanin, qaanuunkii citizenshipka ay ahayd dalka in la cadeeyo yaa Soomaali ama yaan Soomaali ahayd waxba lagama qaban. Sidaa darteed waxaa runtii lagu soo gabagaboobay in lagu laabto doorasho dadban oo ay tahay waqtigeedii inay ku dhacdo. Waxyaabaha ama su'aalaha aan isweydiinay waxaan filayaa jawaabteeda inaad heli doontaan beri haddii Ilaahay ka dhigo, marka ay tahay 4 saac ama 10:00 qofba sida u yaqaano. Ridwaan Xirsi Maxamed, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, ayuu kaasi ahaa oo goor dhow warbaahinta kula hadlay hotelka Jasiire ee magaalada Muqdisho, isaga oo markaasi faahfaahin ka bixiyey shirkan maalintii shanaad galay ee Muqdisho uga socdo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale maanta waxay la kulmeen agaasimayaasha warbaahinta gaarka loo leeyahay, waxaana agaasimayaashu ay ku biiriyeen shirka in doorashada waqtigeeda ay ku dhacday, isla markaasina doorka warbaahintu ay dhankooda ka qayb qaadan doonaan sidii dalka loo jihi lahaa. Faahfaahina ayaa laga helayaa weerar Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wariyahan Nafiso Xuseen Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa. Xubna la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa xalay saq dhexe weerar waxa ay ku qaadeen degmada Waajid ee gobolka Bakool, gaar ahaan guri oo ku noolaayeen dad shacab ah. Weerarka ayaa waxaa ku geeriyooday 7 ruux oo kale ah aabo, 5 caruur ah uu dhalay iyo xaaskiisa. Sababta loo xasuuqay dadkaasi shacabka ah ayaa dadka deegaanka waxa ay ku sheegeen in aabaha uu ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sabab kale oo loo dilay oo aan arrintaasi ahayn aysan jirin. Dadka deegaanka ayaa walaac uu soo food saaray, iyagoo aad uga naxay dhacdada ka dhacday degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyey xasuuqa loo geystay qoyska aan waxba galabsan ee lagu laayay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Al-Shabaab ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin dhacdada lagu eedeeyey inay ka geysteen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeedna waxa ay ku baaqday in dalka aan loo horseedin dagaal sokeeya. Ambaasador Cabdiraxmaan Diinaari oo ah afhayeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo shirka Muqdisho uga socda musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhowaan ay warbixin ka soo saareen sida ay hadda wax u socdaan, iyaga oo la kulmay dhinacyada siyaasadda iskala soo horjeeda oo mucaaradka iyo dowladda.
labada dhinac oo ay kulanka la qaateen ayuu tilmaamay in ay ka dhageysteen tabashooyin ay ka qabaan doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo. Cabdiraxmaan Diinaari ayaa tilmaamay in baaritaan xaruntu ay ku sameysay guddiga doorashooyinka oo buuqa faraha badan uu ka taagan yahay ay ku soo ogaadeen in ay sax tahay hadalka mucaaradka ka soo baxay ee ku aadan in xubnaha guddiga ay ka tirsan yihiin shaqaalaha rayidka iyo saraakiil ka tirsan ay addanaba sugadda iyo sirdoonka qaranka. Waxa uu tusaale u soo qaatay dadka caanka ah ee la yaqaano guddigana ku jira cabdinuur maxamed axmed oo soo noqday agaasimihii warfaafinta madaxtooyada soomaaliya. xubnaha kale ee sirdoonka nisa ka tirsanna ay qayb ka yihiin saraakiil uu dalacsiiyey madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ay ka xaqiijiyeen afkiisa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xarunta baaritaanka sameysay ee tala soo jeedinta soomaaliyeed. Sababahan annaga keliya maahane waa weydiinay, markaan weydiinay iyagii tilmaamayo, haddaan tusaale kaga soo qaado madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa wareysanay, markaan wareysanay wuxuu noo sheegay saraakiishaas inuu asaga uu darajooyinka digriigii ugu magacaabo asaga uu saxiixay. Midda kale waxaad ii weydiinaysaa cabdinuur wuxuu ka tirsan yahay xafiiska afhayeenka madaxweynaha waxdaraa hadda agaasimaha guud oo madaxweynaha xafiiskiisa jooga oo ku-xigeenka agaasimaha guuda, marka saasuas ay wada noo sheegay anaga marka aan dhegaysanayna. Haddana waxaan tixgelinaynay baaristaani ka mid ay aan baarayna oo maarata kale aan ka baarayna waxa jiro inay run yihiin magala, marka iskamaan ma alisin anaga ayagaan ku waraysanay magaaladan lafteeda xuuraanay. Marka maamul goboleedka oo waxaa la tilmaamay oo balow in ku jiraan oo maaragtay dad oo saasa saraakiil oo ciidanka ah sidaasoo kale, marka waxaan anagu iskama dhahnay waa baahnay xogtana markaan helnayna lafteeda anagu hadda minihin dadka mucaaradka ku doodaya, laakiin waxaan leenahay anaga markasto mucaaradkana yani xasarad iyo abuuri wixii lagada hadli karaa lagada hadlo. Dowladana waxaan leenahay iyada lafteeda waxaa ka qabata wixii dalab ah oo ka imaanayo dhinaca mucaaradka si loo helo meel dhexe oo laysugu yimaado oo dalkana ambaasador Diinaari ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in adduunka maanta uu isha ku hayo Soomaaliya, waddada ay marto sax iyo qalad, haddii doorashada ay dhacdana beesha caalamka ay Soomaaliya u muujin doonto ixtiraam adag maadaama walaac fara badan uu jiro oo ku saabsan in doorashada ay ka dhalato buuq iyo wax aan dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed. Maanta haddii aan doorasho dalno adduunku waxa uu waan ixtiraamaya, adduunku wuxuu ugu qiimeynaa inaan ka sugudubnay, laakiin haddii dagaal uu bilowdo waxa weeye failed state wax la yidhaahdo aada soddon ka sano aan ku qoray. Hadda waxa aan ka hadlay waxa weye waxaan taagannahay dariiq kale guushaan taagannahay, haddii aan nabad uga gudubno oo doorasho nabad ay dhacdo oo cidina doorto maaragtay si sax lagu doorto oo la taageero, soomaaliya waxaa laleeyahay way ka baxday dalalkii oo failed state-ki la dhahay ama kuwa fashilay way ka baxday way ka gudubtay. Waxaana markaas aan u tartami karnaa dalalkii laga horumaray oo afhayeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn ugu baaqiyay mucaaradka iyo dowladda in dalkan aan loo horseedin dagaal dhiig uu ku daato, isaga oo tusaale u soo qaatay wadamada dagaalada ka socda sida ay shacabkooda ugu dhibaataysan yihiin gudaha Soomaaliya. maanta maxaa keena dagaalada keena, marka dagaal sidiisa xal maa aan ku baaqaynaa inaan dagaal marna aanan lagu fikirin ama dowladana aanan iyadana aan provocation ku sameynin dadka oo maxaa ku yidhaha musharaxiinta, musharaxiintana ay iyaguna ay dadku ku maaragtay abaabulin in maaragtay la sameeyo iskoorimaad iyo kacdoon iyo wixii aan qabiil laga dhigin qarannima loo deqo dad waxaan wada nahay soomaalimada oo isku afa isku diina isku dhaqana oo wax walba ay kala dhexeeyaan oo ehil ah oo maaragtay xag iyo xaggaba dad maaragtay oo soomaaliyeed waxa weye qofu isku yahay, hal qof isku yahay, marka waxaa la rabaa in aqligaasoo kale uu taliyo dhibaatadan dadka laga bixiyo oo maanta ay taagan tahay haddii safarkan uu doorashada si nadiifa ku dhacdo oo qof la doorto madaxweynahaas. Waxaan u malaynaya dowladdan wixi ay qabatay runtii wax la tilmaami karaa ka muuqda, waxa weye bixintu marka waxa weye wixii kala dalan si dhamaystiraya oo hore loo sii soconayo wax badan oo maanta dowladdan ay qadan aan dhamaystira wax badan ay qabatan oo lasii horumarina. Baaqiye isdaba joogah ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kasoo baxayay qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta oo ku aadan in xaalka la dejiyo, balse lama oga xaalka sida uu ku dambeyn doono haddii aan la dhaqangelin baaqiyada soo yeeraya oo aan tanaasul la sameynin. taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab,
wariyaheena Cabdirashiid Rashka ayaa warkan bay dhaba ka soo diray. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Hussein Roble ayaa kulan la qaatay laamaha amniga qaybahooda kala duwan oo ka howlgala magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ee magaalada Tambaydhabo waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdisiis Hassan Maxamed Laftagren, taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga degmooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Roble ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay saraakiisha ciidanka AMISOM, taliyaha qaybta lixdanaad, asigoona sheegay in amniga degmooyinka Koonfur Galbeed ay yihiin kuwo aad u wanaagsan, islamarkaasna laama amniga loogu baahan yahay inay sugaan degmooyinka weli go'doonsana. Shirka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka qaybta lixdanaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, asigoona ka warbixiyay waxyaabihii la islaaf gartay intii uu socday kulanka. Waxaa shir isugu yimid Prime Minister-ka dalka Mudane Maxamed Hussein Roble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taliska qaybta lixdanaad iyo AMISOM, taasoo ujeedadeedu ahayd dardargelinta howlaha amniga qaranka loo hayo. Waxaa la isku afgartay in la ambaqaado islamarkaasna la dardargeliyo howlaha amniga si wadajir ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM, maadaama ay jirto xaalado gaar ah sida doorashooyinka qaranka iyo beryahanba dhaqdhaqaaq ay ka wadaan meel kasta oo dal ka mid ah nabadiidka shabaab si looga hortago. Waxaa la go'aansaday in si wadajir ah looga hortago cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab, isla markaasna la bilaabo howlgallo lagu dardargelinayo ka sifeynta meelaha ay shacabku ku dhibaataynayaan. Sida awgeed, arrintaas waxay ku soo dhammaatay guul iyo is-afgarad. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa in ay bilowdaan howlahaas shacabkan uu arki doono. Waxaan aaminsanahay in guulo laga gaari doono, iyadoo aan ognahay shabaab inuusan hadda talaba haynin oo ay muuqato inay quus taagan yihiin, sida hadda Bakool ay ka dhacday inay gubaan 7 baabuur oo raashin masaakiin ay iska leedahay. Oo ay yacni taas waxay caddaynaysaa in shabaab aan wax dan ay ka lahayn shacabka Soomaaliyeed. Cabdirashiid Rashka, raadiyo iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Baydhabo. Cabdirashiid Rashka, aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kale, haddii aan eegno magaalada Beledweyne, wafdi xildhibaano ah ayaa maanta gaaray magaaladaasi, waxaana hogaaminayay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Wariyaheena Cabdiwaxid Maxamed Aadan ayaa warkan magaalada Beledweyne ka soo diray. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Iiraan ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne. Xildhibaanka waxaa garoonka diyaaradaha Uwaas Khaliif ku soo dhaweeyey maamulka gobolka kan degmada Beledweyne iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Intaas kadib, xildhibaanka ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa soo dhaweynta ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhici Sowdhowo iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maade iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud. Meesha maanta waxaan joognaa galbeedka Beledweyne, qaybta muxuu ahaa isheeg hool wadaag. Marka insha allahu xilli baan ku soo dhaweynaynaa insha allahu biidnil kariim. Dalkaada ku soo dhawaaw, dadkaada ku soo dhawaaw insha allahu. Waxa qabadaa la rabaa insha allahu biidnil kariim. Waqtigeena waa dhow yahay, dadka ina la kasbadana insha allahu biidnil kariim. Waa soo dhaweynayna hadii la rabo soo dhawaada insha allahu soo dhawaaw. Dowlka Hiiraan wax dhibaato hadda ka jiro ma jiraan, alxamdulillah. Waa nabad, waa barwaaqo. Ayaantaan waxa waaye waxaan u taaganahay haddiina maamulka gobolka iyo kan degmada uu fuud farbana gobolka soo gaar hayso oo maaragtay oo isdaba joog ah heer maamul goboleed iyo heer federaal. Heer federaal hadda waa xildhibaankii ugu horreeya soo dhaweynaad noqotay, gacmo furan ku soo dhawow. Mar walbana waxaan heegan ugu jirnaa dadkaas wufuuddaas kala ballaarisan u soo dhaweyn laheen, aan u kala dejin laheen hadduu Ilaahay yiraahdo.
maanta waxaan soo dhaweynay xildhibaan Amin Jesaw, xildhibaan soo dhawow, xildhibaanada federaalka ee waqtigooda asli dhow yahay waa xildhibaanka usoo horreeyay aan soo dhaweyna, kusoo dhawow dalkaadi, kusoo dhawow dadkaadi, kusoo dhawow amnigii oo sidii aad la jecleed ah. Waxaan kaa rajaynaynaa insha allahu ilaah idinka inta aad joogtana gobolka degmada Beledweyne dadka ku nool ama gobolka Hiiraan waa dadaad hore u kasbatay, waa dad hadda soo noqodkaada aada ugu rajale. Adigana insha allahu ilaah idinkiis waxaan kaa rajaynaynaa haddii aad soo noqoto in waxqabad iyo dalkaada iyo dadkaada aada wax u qabato. Dadka hadda ku nool degmada Beledweyne qeybaha ka midka ku nool aada ay kugu helan yihiin. Sidoo kale waxaa soo dhaweynta ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaad ogtihiin, xildhibaan Jesow maanta keliya uma hor lahaa Beledweyne, in badan ayuu kusoo noqday maadaama ay tahay deegaan doorashadiisii. Waxaad ogtihiin fatahaadihii kaalinka uu ka geystay, waxaa ifarxad gelisay maanta saraakiishii asiga uu soo dalacsiiyey inay soo dhaweynta qayb ay ka ahaayeen iyo bulshadii dhammaan qaybooda kala duwan. Sidoo kale uu noqday heer federaal wafdigii u horreeyay oo kusoo dhaweynay Beledweyne, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka ay nagu soo wajahan yihiin wafuud ka socota Hirshabeelle iyo federaalkaba. Muxuu ahay marka waxaan leeyahay mudane Daayir Amin Jesow xildhibaankeena kusoo dhawow Beledweyne, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo dhaweynay magaalada Beledweyne xildhibaankeena heer qaran, xildhibaan Daayir Amin Jesow. Waxaan leeyahay xildhibaane, meesha barti kama tihid, soo dhawow, guriga waa gurigaagi. Waxaa aad ii farxad geliyay inaan noqotay xildhibaankii ugu horreeyey muxuu ahaa soo tiigsada magaalada, iyadoo aan filayna in nagu soo wajahan yihiin wafdi heer state ah oo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay hogaaminayaan oo isbuuca soo aadan insha allah noo imaan doono. Marka xildhibaane, aada lagugu baahnaa waqti munaasaba timid. Waxaan leeyahay safarkaaga waa safar soo aaday xilli munaasaba, aad iyo aadan ugu faraxsannahay arrintaas. Ugu dambeyn, xildhibaan Daayir Amin Jesow ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta maanta lagu sameeyey magaalada Beledweyne, isagoona si kura lagu hadlay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaano hoos yimaada degmada Matabaan, waxaana uu baaq u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanadaas, kuwa oo kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Galgaduud. Gobolka waa gobolkaygii, waa deegaan doorashadaydii, waa meeshii aan loo soo wada noqonayay. Saaad la socotiin gobolka Hiiraan 25 xildhibaan kuraastooda taala, mardhow soo dhaweyn gacmihiin waa ugu daalaysiin. Intaa kadib waxaan maqlay shalay in dad muwaadiniin ah Soomaaliyeed ah lagu dilay meel ka tirsan Hiiraan. Dagaalkaas isaga aad iyo aadaan ugu qoomeynaynaa, waa ka tacsiyeynayaa. Waxaan ka codsanayaa beelaha isdagaalay shalay tuush dadkaas iska dilay inay dagaalka joojiyaan. Dad walaalo ah leeyahay, diyaar waxaan u ahay aniga xildhibaan Jesow inaan ka qayb qaato dib u heshiisiintooda. Walaalayaal, dagaalka joojiya, dagaal wiilku ma dhasho waa ku dhintaa. Marka mar haddii dad walaalo ah isla degan aad tihiin, inaad cadaaba ceel ay rag nooga dhammaadaan, ilaan waxaad isku haysatiin siyaasad maaha. Dhulkana Ilaahay ayaa dadka kuwada makaaneeyey. Waxaad isku haysatiin waxaa waaye uun shaydaana idinka dhex shaqeeyey. Marka dagaalka isaga hala joojiyo. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne. Cabdiwaaxid, aad baa u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaare Roblena maanta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib 3 cisho oo uu ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi waxa uu ka fuliyey mashaariic kala duwan oo ku saabsan waxbarashada, caafimaadka, iyo sidoo kale dhiirigelin uu u sameeyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 6-aad oo magaalada Baydhabo uu ku booqday ra-iisul wasaaraha. Haddii aan eegno ciidamo ka tirsan dowladda ayaa maanta waxaa qarax lagula eegtay deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka Muqdisho. Wariyahana Nafise Xuseen Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaysa warkan. Deegaanka ceelasha biyaha Barqanimadii maanta waxaa ka dhacay qarax la sheegay in loo dhigay injineerada dhismaha ka wada laamiga isku xira Muqdisho iyo Afgooye. Qaraxa ayaa sababay dhaawac soo gaaray askar ilaalo u ah injineerada laamiga saaraya wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, sida ay Shabeelle u xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Inkastoo aan lahayn tiro rasmi ah oo ku aadan cidda wax ku noqotay,
markii uu qaraxa dhacay waxaa hakad muddo kooban ah ku yimid oo usha lagu dhisay wadada inkastoo aan shaqada dib u bilaabatay daqiiqado kadib goob joogaan waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka waxa uuna faahfaahin naga siiyey sida ay wax u dhaceen walaahi walaalo waxaa lagu maqlay si ajaa'iba inkastoo laakiin markii qaraxa dhacay kadibna maxaan ku ilaahday ay ciidamadu saas ku fureen waxaa la xaqay fikirin in qaraxa gacanu ahaa middo dhulka ka kacay ama mid la duuga ahaa waa yahay qaraxa goorma ayuu dhacay wuxuu dhacay abaar shantii duhurnimo ayuu dhacay shan saac cagaaraas ayuu dhacay waa yahay qaraxa yaa lala eegtay waxay u badan tahay ciidanka in lala eegto badan tahay udow ee ciidanka markaasba guud ahaan ba xireen agagaarkaas waa yahay isgooyska hadda iyo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha waa sidee kan horeba aada looma isticmaali jirin oo hadda waa mootooyin waxa waxaasay ahayn mootooyinkii waa la kala riyay dadkii waa la kala riyay wax hadda dhaqaaq jira ma jiro wallahi cabsi kan horeba sii jirtay wili sidii lewa kan unbaa isticmaali jirtay kuwiina waa la kala riyay dhowr jeer ayaa qaraxyo loo dhigay injineerada dhisaya wadada isku xirta muqdisho iyo afgooye muddo ayaa la hakiyey howsha laamiga lagu saarayo kadib markii shirkadda qandaraaska qaadatay ay ku weysay qaar ka mid ah howlwadeenadeeda dowladda imaaraadka carabtana waxa ay sheegtay in dalal ay ku jirto soomaaliya ay ka joojisay in ay soo galaan gudaha dalkeeda dowladda imaaraadka carabta ayaa xayiraad ku soo rogtay dalal ay soomaaliya ku jirto waxaana ka soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan sababta keentay in xayiraad la saaro dalalkaasi oo u badan muslimiin imaaraadka waxa ay sheegtay in fiisaha ay ka joojisay dalal ay ka mid yihiin iiraan turki siriya aljeeriya kenya ciraaq lubnaan bakistaan tunuusiya yeman iyo dalal kale kuwaasi oo dhammaantood la sheegay in muwaadiniintooda laga joojiyey in ay gudaha dalkaasi galaan sababta keentay in dalalkaasi laga joojiyo fiisaha ayaa la shaacin ilaa iyo hadda waxaana jira warar kala duwan oo arrimahaasi ka soo baxaya baarlamaanka puntland waanta waxa ay markaasi ansixiyeen miisaaniyadda oo maamulkaasi uu ku shaqayn doono wariyaheenna cali xasan barqadle caligaab ayaa warkan gaalgacyo ka soo diray baarlamaanka dowlad goboleedka puntland ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2021 fadhiga 16-aad kale fadhigiisa 47-aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka puntland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada cabdirashiid yuusuf jabriil ayna ku weelinayeen labadiisa ku xigeen ayaa looga dooday miisaaniyadda puntland ee sanadka 2021 waxaa soo xaadiray kala fadhiga xildhibaanada 54 mudan ee oo ka tirsan baarlamaanka puntland dood adag ayayna ka yeesheen miisaaniyadda oo ay soo gudbiyeen guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka puntland sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka puntland oo daraska miisaaniyadda sanadka 2021 ee golaha wakiilada la horkeena waxa ay dhammeen 340,860,037 dollar sanadkii halka sidoo kaleta bishiina ay ahayd 2,408,482 dollar dowlad goboleedka puntland ayaa sheegtay miisaaniyaddan ay wax badan ka qaban doonto arrimaha bulshada amniga iyo siyaasadda puntland dooda xildhibaanada kadib ayaana waxayna xildhibaanadu ansixiyeen miisaaniyadda sanadkan waxaana arrintaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada puntland cabdirashiid yuusuf jabriil oo sheegay in baarlamaanka puntland ay qaadeen tallaabo wanaagsan oo lagu horseedayo in puntland dhaqaalaheedu uu noqdo mid isla xisaabtana islamarkaasna sare loo qaado puntland ayaa sheegaysa sanadihii ugu dambeysay inay kordhinayso dakhliga waxaana la sheegay marba marka ka dambeysa in baarlamaanka puntland ay ansixinayaan dakhli soo kordhaya sida xildhibaanada baarlamaanka puntland qaarkood ay warbaahinta u sheegeen cali xasan barqadle caligaab wararka shabeelle puntland